أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabi inaba aan sida meediyo waa habeenna majumaas oo galay socod baxsa si ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo dulqaadkii ka dhamaaday isla markaasina bayaan iyo digniin culus soo saaray hase ahaatee waxa ay ka digeen qaabka iminka doorashada la wado waxaana macquul ahay hadii arinta sidaasi oo ku sii wado madaxweyne waqti ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo in uu dalka dagaal soo kaga gali doono kulan ay isugu yimaadeen inta badan xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada muqdisho kaasi oo saluug loogu muujiyay hanaanka doorashooyinka ka ay ku socdaan kulanka uu shir guddoomiye madaxweynihii hore Soomaaliya aana guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxaa diirada lagu saaray doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay dalka musharaxiinta ayaa sidoo kale uga wada hadlay cabashooyinka iyo walaaca laga qabo doorashooyinka socda qaarkood kuwaasi oo laga qalluuciyay hanaankii saxda ahaa ee loogu talagalay afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geele oo warbaahinta la hadlayay oo gadaal ay ka taagan yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin in sida ay hadda wax ku socdaan uu dalka ka ridayo burbur baahsan oo aan la mahadin waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale la wadaagno waxaa si buuxda ugu qanacsannahay sida ay ilaa iyo hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara ay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsada oo aan rabin in uu dhaco annaga oo nool oo wax ka qaban karno ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay in doorasho boob ay ka bilowday dalka uu meel xun gaarsiin karayo Soomaaliya isla markaasina aysan marnaba aqbali doonin oo ay uga gudbi doonaan hanaan midkan ka gidisan sida uu hadalka u dhigay midowga musharaxiinta mucaaradka waxa uu sameyn doonaa kulamo joogto ahi oo maalmaha soo socda dhacaya oo uga tashanayo samata bixinta bulshada Soomaaliyeed ee hanaanka boobka iyo burburinta loogu samata bixinayo waxa uu sheegay in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidanka maadaama uu golaha isla qaatay in laga hor yimaado hanaanka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka sababta aan isugu imaanay waxay tahay sida ay wax u socdaan in ay aad iyo aad u qaldan tahay waxay tahay in aan samata bixin ka hadalno oo annaga iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan uga gudubno hanaanka guracan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo in muddo ahi aan si wada jir ahi uga hadlin hanaanka doorashada ayaa xilligaani u muuqda inay si midaysan u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo madmadow baahsan uu ka dhacay hase ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo tiimkiisa oo doorashada si xoog leh u boobaya dhinaca kale dhagarqabihii laga digayay ee yaasiin faray oo kusoo baxay inuu xildhibaan noqdo magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursi ka mid ahi golaha shacabka soomaaliya gaar ahaan xubnaha baarlamaanka kaas ka soo galaya dhinaca dowlad goboleedka galmudug kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa kusoo baxay agaasimaha ku meelgaarka ee hay-adda nabadsugidda yaasiin faray oo la tartamay musharax kale oo isku soo taagay kursiga hob eber 67 yaasiin faray oo ah dhagarqabo lagu toonsan yahay in uu gacantiisa ku dilay allah u naxariistay igraanta haliil ama uu fududeeyey ayaa in badan laga digayay in uusan xildhibaan noqdo hase ahaatee si fudud ayuu ku qaatay yaasiin cabdullaahi maxamuud faray ayaa helay 68 cod halka musharaxii la tartamayay ee malxiiska ahaa maxamed cali culus oo isna helay 20 cod sidoo kale waxaa hallaabay 3 cod sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka galmudug natiijada soo baxday iyo guusha yaasiin faray ayay ahayd mid horey loo sii ogaa maadaama loo xiray kursiga wuxuuna sidoo kale si dhow uga xiran yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo dhagarqabe faad yaasiin xaaji daahir dhinaca kale kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xoogganaa ee saaka ka dhacay waddada cabdiqaasim degmada hodan ee gobolka banaadir kaasi oo geystay khasaare kala duwan al-shabaab ayaa sheegatay in weerarka qaraxa uu fuliyey naftii hore ka tirsan dagaalyahanada xarakada al-shabaab oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey la bartilmaameysaday kolayo gaadiid ah oo galbinaya saraakiil cadaan ay sida hadalku dhigeen hase ahaatee dad badan ayaa halkaasi ku dhintay booliiska ayaa xaqiijiyeen qaraxaani ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 3 qof halka ay ku dhaawacmeen 17 kale oo u badan shacab xilligaasi marayay waddada dhinaceeda hase ahaatee warbaahinada qaar ayaa sheegayay in 8 qofood ay ku dhinteen sidoo kale waxaa qoraal kooban ka soo baxay taliska booliiska lagu sheegay in bartilmaameedka weerarka u ahaa kolonyo waardiyeynaysa UN-ka oo loo yaqaano duguf
سكورتي كواسي او مريي ودده عبد القاسم اسكو حيرتا ترابونكا يا كيلومتر فور سيكستبها اهاتي قرحاسي وحاو حليلي اردي اسكول ديغان ايسيس لمركاسينا سوررد لصوب بانديغي ايال اركيي اسكول كي ايو كراستي او اد او ددومي اسلمركاسينا داد بلان او شعبها يا ياكو دنتي فضلا دب ادا وركيني هوري اي عالان سيدا ميديا دينا عكال عيدا مدى بي اس اف اي بودلان او كهر يمت اللابا او قاضي مدح وينها بودلان سعيد عبدالله داني عيدا مدى مانك بودلان ايال سي ادق او كهر يمت حلق قاديس او مدح وينها مامول كاسي سعيد داني كو سميي اقاسمي هوري هيا دا بي اس اف اي عيدا ان كدولب قبليتك بودلان واركا صوبعي هوغان كي عيدا مدى بي اس اف ايا وحال لغو شيغي ان حلق قاديس تا ايو مقا عابس تاو سميي مدح وينها داني اي تاهاي مدبال مرسان شرعي دا حيرك عيدا مدى ايو اتناقان كسوبان هوغان كا ايو عيدا مدى بي اس اف وحي او هيلن يهين لدقالان كارغا جحسادة امني دارادا ايو قودا هان وحي امنيقا بودلاني صوماليا با واح او ديمايا ايا لغو يري واركا صوبا اي عيدا مدى بي اس اف سيدو ايانو لصعنا حالة دالكا عيدا لسمين اي ساحرير دا قرعا عدوغا شعبكا ايو جريتان كا بودلان عيدان كا بي اس اف ساعدنا ديب ونقم مايان دفاع عيو يلالين تأمنيقا بودلان سيدوك الوحي مسؤولية دا بي اس اف شيغين ان لما فلان كن نقو تاي تلابض شرعيقا بالمرسان ايو قاضي داني او اي كار كين كليا براها بولشادا او اي سنجرين هرو دعيا كاو ريجي او لغا فلان كارو سيدا اي شيغين قرالكا كسو بحي هوغان كي هوري عيدي مدى بي اس اف ايا ايمان ايا ساعدا اونك دب مركي او مدح وينا مامول كبودلان سعيد عبدالله داني او سرية قوتا محمد امين عبدالله حاج قير او مقع عابي اقاسما عصوبية هيد بي اس اف عيدن كبودلان فضلا هدي ادكو حيران تاي ورباهن تا على السيدة ميديا رأي ايا ايا عدكا غحور اياد او تاي سو ديو ميل دير ايا انقارسين دونا خبال برشد صومالي دي سياسيين تا ايا دقاي سندونا هدوا كسو ديبر كيسكي اغران تهليل او لشاعي اسلام مركاسين اللغة ديگي ان نسا ايسان واح دنبي اهكو لهين تا معنى هيدا مدح وينا وقتي كدعا اي تيم كيسا وا دنبي لآن او قبا داسي اغران مدلين عدالة دي هالكي مرتي سيدا ايا عدالة لغة ديگيا هو يدي او هدش ايا تري عدالة الهان كسو وينا حب اي عدالة در رو ايا كجرتو صوماليا رئيس الوزارة روبليك دمكي وفرماج اللي هشي النيا لسحري واكا حرقي قوستي مدح وينها معنقا قاه اي مدح عليك محمد عبد الله فرماج او رقي ديلي اقران تهليل قبي اهان بكرديغا يحلبانو بوك اوكو هايو حلبانا نقولها شعبك فدرالك صوماليا ميلوغا بشرحين تا معاركا او اوود بيلي فضلا سدح دقيقة كسو كوب اديغا اوكو بالله يا علان سيدة ميديا هالك الجوكتيت اي مقعاقا فضلا نالجوك dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka